al-shabaab ay gudaha u galeen magaalada Balcad dagaal dheerna oo hadda socdo sidoo kale afgooye qarax ba ka dhacay qasaaraha amuraha si oo dhan waxa qadka si toos ah ugu jira oo noo sheegaya Cali Nuur Salaad wariyahayaga Muqdisho aqoon shaqada ayaa dhammaad shantahay maanta barkanimadii ayay xoogay ka tirsan xarakada al-shabaab waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo ciidan ah oo AMISOM ay leedahay oo ku wajahnaa Jowhar oo marayay meel Balcad u dhow weerarkaas waxa la sheegayaa in khasaare xooggan uu kasoo gaaray ciidamada AMISOM kadibna waxaa xigay in ay weerar ballaaran kusoo qaadeen magaalada degmada Balcad ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe halkaas waxa ay qabsadeen inta ugu badan magaalada oo ay gacanta ku dhigeen waxa ay meelaha ay la wareegeen ka mid ah idaacad si gaar ah loo leeyahay oo deegaanka ku taala sidoo kale goobaha muhiimka ah ee dowladda xafiisyadeeda ayay sidoo kale la wareegeen ilaa goor dhowe waxaa socday xabad waliba iminka ay kala qabowday oo dagaal ayaa magaalada ka soconaya markii ay shabaabku halkaa la wareegeen waxaa jirtay in aan la xiriirnay ciidamada AMISOM xaruntooda ama kariskooda dhexe si aanu uga helno xog dheeraad ah khasaaraha ciidamadooda soo gaaray waxay inoo sheegeen ilaa iyo iminka inaysan u diyaarsanayn in ay warbaahinta la hadlaan gaaya afgooye iyadana qarax baa ka dhacaa la yiri maxaan ka ognahay iyadana weerarka Balcad kadib xero ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka afgooye ayaa ciidamadu waxa ay doonayaan inay gurmad u sameeyaan xerada waa xero lagu tababaro ciidanka islamarkaana waxaa gacanta ku haya ciidamada imaaraadka ee tababara qaar ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliya gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo nuuca raaxada ah ayaa lagu qarxiyey albaabka khasaare ayaa halkaas ka dhacay yara sidoo kale balse dowladdu waxa ay xaqiijisay in ilaa saddex askari ay halkaa ku dhaawacmeen waxaa sidoo kale dadka meesha wax ka gaaray wax kasoo gaareen ka mid ah dad shacab ah markii uu dhacay qaraxa kadib dhaawacii laga soo qaaday oo magaalada Muqdisho loo soo wareyna miilo kale ayaa kula qaraxday gawaaridaas taa oo kordhisay tirada dhaawaca ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaraxaasi kasoo gaaray waxaanu qadka telefoonka kula xiriiray oo sida ay waxay dhaceen aan weydiiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose oo gaashaane sheego la yidhaahdo oo ku sugan afgooye waxa uuna iga waramay sida ay wax u dhaceen wax shacab ah haba yaraadaan meesha wax ku gaaray oo aniga hadda waxa wa dad shacab ah oo qoraan dhaqaaqayaasha oo dhib u geysteen ma qarinayo mataalkiina waa aan tagnay wax hadda shacab ah wax soo gaaray baal ciidan macragta u dhow erey ciidan u dhowey buu ku qarxay shacab eriyaas maba u dhoweyn gaashaalaha waxa uu iga waramay sida ay wax u dhaceen waxa uuna joogay saldhigga booliiska oo u dhow xerada ciidan ay wax ka dhaceen atosh aad baad u mahadsantahay Cali Nuur Salaad oo qadka si toosa ugu jira ayuu kaasi ahaa